السلام عليكم. سلام يا صاحبيال، مركز سوكو جوجتين دوني دافيد ما هو عم تفارك انا جلس سوكتين وعمل عمل برودكشن يسوق لمن هاي سكول صاحبيال كسر دواد عصر كي كوي تمنات السوفت وير لوجو مقع بريمير برو عصر كان وحنا كبر دونا ما دابا ان بدنا نصبر انا موقعنا دا قاب كلو شيء واحد لو قدر اي واحد لمده قاب كي موقال كاكا وسف غريس لين اما موقال كا او دونا غريس لين ولا دغلات موقال كا حضر صاحبيال وحنا هو صبرني السوفت وير لوجو مقع ميديا انكودر ميديا انكودر كان مركز كو عصر لا زوار كيني وان كسو هادلناي waxa shaqay inuu la mid yahay waxa la yiraahdo dalalka dalalku ma aha qof wax gadeed qof wax laga gadaayna ma balse waa qof dhexe labadaas qof oo isfahansii qadraaskiisa ku qaad software kan ma aha meesha wax ku safe gareysanaynay ama meel wax noo keydinay ma laakiin waa software muqalka inoo safe gareyna oo mp4 nooga dhigi doon saabiyal waxaan samayn doonaa amaanta waxa filay media coder inuu noogu jiro oo casriga ugu horeeyay ee software premiere pro ayaa ku soo hadalnay waa la yiraahdaa media encoder iyo winrar labadaba casirkaas ayaan ugu soo hadalnay hadii aad casirkaas daawo qaybta hoose description ka ayuu ku yaalay kala dig halkaas labada software ee winrarka iyo media encoder ka soo furno kadib waa iska xir doonaa minimize aan hadona sagal waxa soo furdo software lagu magacaabo premiere pro maanta waxa rabaa muqaal yar oo clip yar oo muqaal ah ay diyaarsan muqaalkan waa heesti heer waxa u leedahay dhulka ay hooyo clip yar oo ay waa ara amarka kilibka sirka inaan save gareysto hadii aan ku save gareysto software kan ugu magaca premiere pro ima shaqay doon waxa uga noqon doona hadhuud markaas ayaan ku soo kacay premiere pro la isku fiirso ayaa noqon doonta laakiin muqaalku waa hadii uu save garey aan qofkan u diri karo ima noqon doonta marka media encoder muqaalku waxa uu dhigi doonaa mp4 oo aan qof u diro ayuu awoodiisi doonaa saaxiibyaal taas sidaa u sameeyo horta bal marka hore ila arag kilibka yarka hagaag kubida waa hista kilibka waa aqo isku leh waa waafilaya waa ila arkaa clip kaysta ee qaybta uu horeeyay astaanta ay leedahay waaye iyadoo waxaad u leedahay dhulkaaga hore waxaan markaa heysaa inaan save gareeyo markaan rabaa inaan saveto software-ka markaa ku dhex jiro la yiraahdo premiere pro waxaan soo furi doonaa halkaas ay ku qoran tahay file markaa yiraahdo kadibna waxaan ka sii doornaa halkaas ay ku qoran tahay export ka yiraahdo qaybtaana soo gala waxaan ka sii doornaa meesha ku qoran tahay media ama waxaan isticmaali kartaa shortka la yiraahdo control plus m shortka la yiraahdo ayaa isticmaali kartaa oo daan dheer ma soo mari doon saaxiibyaal media markaa click sidid waxaan ku soo furmi doonaa interface-ka aan ku soo furmo waxaa laga yaabaa adiga in qaybtaan ugu sarreeyo waa meesha wax ka bedeli doono gaashaan la yiraahdo format meesha la yiraahdo in aad ugu soo baxdo sidaas kale inuu kugu soo baxdo ayaa laga yaabaa ay kugu qoran tahay AS 12 ama FVI wax la yiraahdo inuu kugu qoran tahay ayaa laga yaabaa qaybta markaa formatka ayada ayaan sixi doonaayo halkaas ayaan soo furi doonaa kadibna halka ay wax ka dooranaa halka meesha ku qoran tahay H 246 meesha ku qoran tahay ayaad kali garan doontaa taas markaa click sidi waxaan samayn doontaa kadibna halkan hoose ayaa imaanaysa meesha waxaa kaba bedelaysa oo maarta waxa aad ku diray haba yaraadaani ma jiraan waxaan samayn doontaa marka halkan ugu qoranta kuwid ayaan ku dhufanayna waxaa ujeedaa kuwid markaa dhul u seegto wuxuu ku yiri add to other media encoder waxaa lagu diri doonaa uu software kale yiraahdo media encoder kuwid marka dushiisa seegto fiiro qoraalka uu soo qormay add to other media encoder kuwid kuwid waxa ku diri doontaa la yiri software kale yiraahdo media encoder ayuu ku diri doontaa hadda marka kuwid click si waxaa soo furmi doona software ga ahaan soo aragno ahay media encoder kuwid ayaa ku dhufan doona saaxiibyaal oo aan click si doona kuwid ahaan click si waxaa ujeeda hadda waxa ay soo furmi shaashadii media encoder software kan marka ku dhex jiro waa media encoder shaashadiis ayaa ay soo furmi media encoder marka la dhex keeno waxaan samayn doonaa kow inaan muuqaalka meesha lagu save gareyna location muuqaalka aan soo doorto sidoo kale waxaan samayn doonaa in mataqaana ayaan ku save gareysana waan samayn doonaa waxaa samaysaa muuqaalka horta waa tan halkan ayuu muuqaalku kusoo geli doonaa qaybtan linkigan active-ka oo hadda ku shaqeynaa ujeedid waa meesha muuqaalku kusoo gala waxaa ujeedaa muuqaalka magaciisa waxaa la yiraahdaa hoteelka ugu quruxda badan muqdisho soomaaliya HD sidoo kale waxaa waaye muuqaalka dirtan waa premiere pro markaan weli media encoder laguma bedelin waxaan rabnaa markaa media encoder inaan ku bedelin ugu horreyn waxaan samayn doonaa horta qaybtan ayaan soo furi doonaa meesha aan ku qortay c user macnaha waxaa lagu seefa local ref c aad lagu seefa marabaan waxaa rabaa desktop-ka lagu seefa qaybtan ayaan click sii doonaa kadibna waxaan soo doori doonaa location-ka muuqaalka lagu seefa waxaan leeyahy waxaa igu seeftaa desktop-ka desktop markaa yiraahdo sidoo kale waxaan file abuuran doonaa waxaa kasoo qorantaa new folder ayaan samaa file kasoo abuuran doonaa waxaan leeyahay markaa clip aan leeyahay clip one ayaan ku qoran doonaa clip one
sababtoo ah dhuud fayl waxaan rabaa aan ku aqoonsado muuqaalkayga. Halkan hoose balaartan hoose ayadu waxaa u jeedaa in aad ku soo gashay video files mp4 waa video gaad, kadibna waxaa leedahay save. Save markaad tiraad save-ka aadan leedahay waa ka soo tegeysaa, halkan ayaa imaanaysa. Halkan markaa imaanaa weli muuqaalkaaga laguma save out si aad uga saartid waxaa la yiraahdaa andukeed ama korrex aad uga saartid. Waxaa samayn doontaa halkaas ku qoranta calaamad yarta cagaarka oo startled, calaamad startled ayaa ku dhufan doona, startled ku dhufan. Halkan waxaa soo geli doona processing ah, video processing, video la save garanaa meeshan recording-ka ayaa shaqayn doonta, processing samayn doonta. Haddana waxaa dhihi doona waxaa is start gareydaa video quick ama maarata video in save garey ayaan dhihi doona. Status markaa furay isla markiiba qaybtan maxaa soo galay meesha waxaa ujeedaa videogii waa kana, hadda meel u mara halka ayaa kala socon kartaa. Waxaa ujeedaa source lagu duwan lagu save garaynaa oo inconcan waa ujeedaa videoga marka ii dhamaado desktop computerka ayaan tigi doonaa, kadibna file clip one ku qorata ayaa raadi doonaa. Waxaan rabaa inaan u dhex tagno muuqaalkii asagoo diyaarsan mp4 ah. Hadda waa lii dhameeyay shaqadii, meeshaan minimise ayaan leeyahay, sidoo kale software lagu magacaabay premiere bro asagana minimise ayaan leeyahay, waa kasii dhex bixi doonaa. Markaan premiere broga aan kasii dhex baxo asagana aan raado minimise, waxaan tagaa file la yiraahdo clip 1, meelaha waxaan ka raadi doonaa file ay noogu qoran tahay clip 1. Hagaag waa kana file clip 1 waa kana soo jiida halkaana keensana saaxiibyaal. Hadda markaan file mina obvious soo yiraahdo inaan muuqaalka qayb jirta clipka aan ugu dhex tago ayaan rabaa. Horta file kan obvious soo dho filka marka obvious soo yiraahdo waxaa ujeedaa wuxuu yiraahday Adobe Premiere Pro auto save muuqaalka laga soo saaro filkan Adobe Premiere Pro la yiraahdo. Muuqaalka marka hore ma u seeme Premiere Pro ahaan, laakiin haddeerta waa kana muuqaalka soo mp4 oo ku shaqeyna waa kana. Bilay aan dhigi doonaa muuqaalka si aan arko balse sida ugu shaqeyna. Hagaag waxaa ujeedaa muuqaalka hadda waa muuqaal aad u qurux badan oo u shaqeyna si nadiif ayuu ku shaqeyna. Qofka aan rabo waa ka diri karaa isagu waa daawo media korre ka tagay iyo